muqdisho iyo soomaaliya waxay sannadkii tegay ku sagootiyeen murugo iyo niyad xumo kadib markii ururka al-shabaab ay mar kale baabuur sida boqolaal kiilo oo qaraxyo ah ay u soo dhiibeen qof nafti halliga ah, kaasi oo lala beegsaday isgoyska ugu mashquulka badan ee laga baxo lagana soo galo magaalada muqdisho waa X-Control. galka baaristu waxa uu ka helay ilo dhinaca amniga ah oo lagu kalsoon yahay in hay-adda nabad sugiddu ay heshay macluumaad ku saabsan in ururka al-shabaab ay qorsheynayeen inay weeraraan shaqaalaha turkiga ee dhisaya jidka isku xira muqdisho iyo afgooye. dhinaca kale, laba maalmood kadib markii uu dhacay weerarkii 28-kii diseembar sannadkii aynu soo dhaafnay, waxaa dowladda soomaaliya ay ku eedaysay waddan shisheeye inuu lahaa qorshihiisa. isla maalinta hadalkaasi soo yeerayna, ururka al-shabaab oo aamusnaa muddo laba maalmood ah waxay qirteen mas-uuliyadda weerarka, waxayna sidoo kale markii ugu horraysay al-shabaab ay qirteen in dad rayid ah ay dileen. marmarsiiyaha ay bixiyeen ururka al-shabaab ma yahay mid cudurdaar leh. imise qof oo rayid ah ayaa ku dhimatay weerarada ay geysanayaan ururka al-shabaab? haddaba ka hor inta aynaan u gudbin jawaabaha su'aalahaasi, galka baaristu waxa uu idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ee qaraxii ka dhacay isgoyska X-Control 28-kii diseembar 2019. subaxnimadii sabtida 28-ka diseembar ayaa la sheegay in baabuur nooca xamuulka ah oo nooca loo yaqaano dhaynaha uu soo gaaray nawaaxiga X-Control. darawalka waday waxa uu helayay xogo ku saabsan dhaqdhaqaaqa baabuur toyoto ah oo laba shidley ah oo ay saarnaayeen shaqaalaha ka shaqeeya dhismaha jidka afgooye ee muqdisho, shaqaalahaasi oo u dhashay waddanka turkiga, wakhti lagu qiyaasay ilaa 7:40 ee subaxnimo. waxa uu baabuurkaasi si aan kala sooc lahayn u galay isgoyska X-Control, waxaana uu ku dhuftay baabuurkii ay la socdeen shaqaalaha turkiga. galka baaristu waxa uu helay xogo hordhac ah oo muujinaya in baabuurka isqarxiyey lagu soo farsameeyey qalabkana lagula soo rakibay deegaanka Buula Falaay ee u dhexeeya shabeellada hoose iyo gobolka Bay. waxaa la sheegay in xilliga la rakibay iyo maalinta uu qarxay ay u dhexaysay ilaa 6 maalmood. baabuurka ayaa soo maray degmooyinka Toorotoorow iyo Janaale, isagoo kadibna jidka magaalada Muqdisho kaga soo dhacay inta u dhaxaysa Walloweyn iyo degmada Afgooye. sirdoonku waxay aaminsan yihiin in saacadihii ka horraysa weerarka uu baabuurku ku sugnaa duleedka Muqdisho. galka baaristu waxa uu ogaaday in saraakiil ka tirsan amniga degmada Afgooye laga waraystay sida uu baabuurkaasi ku soo gudbay buundada Afgooye. galka baaristu waxaa sidoo kale uu xaqiijiyey in buundada Afgooye aanay oolin qalabka lagu baadho ama sheegi kara baabuurta sida waxyaabaha qarxa. tuhunka booliiska Afgooye ayaa soo baxay markii 3 ka mid ah askarta saldhigga degmada Afgooye ay ku dhinteen qaraxii X-Control. galka baaristu waxa uu ila dhinaca amniga ah oo lagu kalsoon yahay uu ka helay macluumaad muujinaya in qaraxaasi aanu ahayn mid lama filaan ku ahaa mas-uuliyiinta amniga, gaar ahaan hay-adda NISA, sababtoo ah waxay filanaysay hay-adda NISA weerar ka yimaada ururka al-shabaab oo bartilmaameedsada shaqaalaha turkiga ee dhisaya jidkaasi. galka baaristu waxa uu ogaaday in adeegsiga baabuurkaasi uu ahaa go'aan dambe oo ay qaateen ururka al-shabaab, balse nooca weerarka al-shabaab ay qorshaysay inuu ahaa adeegsiga miino waddada dhinaceeda lagu aaso oo lala beegsado baabuurta sida shaqaalaha turkiga. kadib markii weerarka miinada uu suurtoobi waayeyna, ay al-shabaab go'aansadeen inay baabuur u adeegsadaan fulinta weerarkaasi. galka baaristu waxa uu helay xogo sheegaya in xogta ku saabsan weerarka al-shabaab ee ka dhanka ah muwaadiniinta turkida ay heshay hay-adda NISA, xogtaasi oo ahayd in si uun loo weerari doono shaqaalaha turkiga. waxaa kaloo galka baaristu uu ku ogaaday ilo dhinaca amniga ah oo magacooda qariyey, sababtoo ah looma ogola inay macluumaadkan bixiyaan, in xogtaasi ay heshay NISA aan lala wadaagin safaaradda turkiga oo ilaalisa danaha muwaadiniinta iyo shirkadaha turkiga ee jooga Soomaaliya. mas-uuliyiinta safaaradda turkigu waxay galka baarista u xaqiijiyeen inaysan helin digniin ku saabsan inuu weerarkaasi ku soo aadan yahay. dhowaan mar aan waraysi la yeeshay safiirka turkiga Mehmed Yilmaz ayaan weydiiyey inuu isagu helay wax macluumaad ah oo ku saabsan weerarkaasi. ma hayo xog ku saabsan wararkaas, ma ogi haddii shirkaddu xog heshay iyo haddii kale. galka baaristu waxa uu isku dayay inuu la xiriiro shirkadda NS oo ay ka tirsanaayeen labada shaqaalaha ee ku dhimatay weerarkaasi, hase yeeshee ilaa haatan nooma suurtagelin inaan ku helno khadka telefoonka. waxaa mas-uuliyiinta aan la hadlay ay aad uga walaaceen in xogta laga helay weerarkaasi aan lala wadaagin waddan isbahaysi dhowlo leh dowladda iyo dadka Soomaaliyeed oo lala damacsanaa weerarkaasi.
waxaan isku dayay inaan arrimahan ka waraysto wasaaradda amniga ee Soomaaliya iyo hay-adda NISA. Hase yeeshee, galka baarista uma suurtagelin inuu ku helo khadka telefoonka. Ururka Al-Shabaab waxay dhabarka u riteen mas-uuliyadda weerarkii ka dhacay X-Control 28-kii Disembar ee sannadkii aynu soo dhaafnay. Waxay kaloo qirteen markii ugu horreysay inay dad rayid ah ku dhinteen weerarkaasi. Al-Shabaab waxay sheegteen in weerarkaasi bartilmaameedkiisu uusan ahayn dadka rayidka ah, waxayna sheegteen oo kale inay og yihiin in dhiigga muslimiintu uu xaaraan ka yahay, sida uu hadalka u dhigay afhayeenka ururkaasi Cali Dheere. Hase yeeshee, galka baaristu waxa uu diiwaan geliyey weeraro badan oo Al-Shabaab ay si toos ah ula bartilmaameedsadeen goobo ay ku sugan yihiin dadka rayidka ah oo keliya, oo aysan joogin xubno ka tirsan laamaha amniga, dowladda Soomaaliya iyo ajaanibta ka shaqaysa waddanka ama gargaara dowladda Soomaaliya. Weeraradaasi waxaa ka mid ahaa weerarkii suuqa beerta ee dhacay Noofembar 2016 oo ay ku dhinteen in ka badan 40 qof, weerarkii lala beegsaday Biisa House bishii Juun sannadkii 2017 oo ay ku dhinteen 20 qof, laba weerar oo ka kala dhacay Kaawagoday bishii Febraayo 2017 oo ay ku dhinteen 40 qof, iyo mid kale oo ka dhacay isla suuqa degmada Wadajir Noofembar 2018 oo ay ku dhinteen 12 qof, laba weerar oo ka kala dhacay xeebta Liido Febraayo 2016 iyo Oogast 2016 oo ay ku dhinteen in ka badan 30 qof. Macalin Siciid Cabdulla Dilib waxa uu horey uga tirsanaa ururka Al-Shabaab. Warigooda yidhaahdaa annaga dowladda keliya taarid garaysana, shacab waxma yeelno. Waxaan ku yidhaahdaa dadkan waad muslimiina, waad nala dhashay, laakiin waxaa la ogyahay maaragtay shaqo falbana uu ogyahay, ayaga laftirkooda inay ogyihiin qaraxda inay shacab ku baabiyaan muslimiinta ah. Waxaa ka mid ahaa qaraxii 2016 Noofembar maaragtiise ka dhacay ee suuqa beerta. Xarun dowladeedna ma aha, ciidanna meesha ma joogo, dowladna ma joogto. waxaa ka mid ahaa maaragtiise qaraxii ma nimankii galay muxuu ahaa meesha la yidhahda Biisa House oo gabdhii masaakiinta lahay, ma Biisus ma dowladda ku jirtay, ma dowladda shaqo kula meesha. Labadii qarax ee ugu dhimashada badnaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho waa qaraxyadii X-Control iyo qaraxii Hargaha iyo Saamaha ee kala dhacay 14 Oktoobar 2017 iyo 4 Oktoobar 2017. Waxaa la sheegaa in inkastoo labada qaraxba uu bartilmaameedkoodu ahaa meelo kale, haddana saraakiisha Al-Shabaab ee hagayay qaraxyadaasi ay go'aansadeen in ismiidaamiyaashii waday baabuurtaasi ay ku qarxiyaan meesha ugu soo horreysa ee u suurta gasha, oo ay ku jiraan goobaha rayidka, sida ay sheegayaan dadka aqoonta u leh ururka Al-Shabaab. Saraakiisha Al-Shabaab ee qaraxyada hagta oo inta badan khadka telefoonka si toosa ugula socda dareewallada wada baabuurta qaraxyada ayaa iyaga laftoodu ay qarxiyaan baabuurta inta ay soo wacaan lambar ku xiran qaraxa. Waa haddii dareewalka baabuurta wada la toogto ama la qabto, ama ay la noqoto in baabuurku uusan gaari karin bartilmaameedkiisa. Saraakiisha amniga iyo kuwa hore uga tirsanaa jira xarakada Al-Shabaab waxay aaminsan yihiin in qirashada Al-Shabaab ee dilka rayidka ay ahayd mid lagu deminayay guux iyo khilaaf ka dhasha xarakada dhexdeeda oo ku saabsanaa beegsiga rayidka. Sidaasi oo kale, Al-Shabaab waxay bishii Oktoobar 2017 isku dayday inay caburiso khilaaf ka dhashay weerarkii Zoobe, kaasi oo markii dambe ay xeel ku damiyeen. Galka baaristu waxa uu ka ogaaday ilo kala duwan in mas-uuliyiinta Al-Shabaab ay qirteen mas-uuliyadda qaraxii Zoobe, ayna xubnihii su'aalaha ka keenay dilka boqolaalka rayidka ah ay u sheegeen inay guddi u saarayaan si magdhow loo siiyo dadkii ku dhintay qaraxii Zoobe, taasi oo aan haddana dhicin. Maxamed Xasan Aadan Sandheere waxa uu ka mid ahaa saraakiisha diyaarinta baabuurta dagaalka ee ururka Al-Shabaab, waxaana uu ka mid ahaa saraakiishii khilaafka ka dhashay qaraxa Zoobe darteed uga soo goostay ururka Al-Shabaab. Waxaa igu dhaliyay Haarunow, maadaama anigu meesha fikirka aan u joogay in diin la difaaco ee jihaad ilaahay dartiisa loo joogay, waxaa dhacday in ummadii diintooda la isku dhimaysto. Iyaga dhexdooda hadday tahay iyo hadday ay yihiin shacab labadaba waagata, wax si gaara kuu dhibay ma jirtaa? Dhacdo si gaara kuu dhibtay adiga oo dhibsatooda isdhaxday wallaahi tan hadday saa kusii socoto ma qaadan kara ani, waan tegaya. Haa, dhacdooyinkaasi waa badan yihiin, laakiin haddii mid aan kaaga soo qabto waa sida tan Zoobe oo kale. Waaye, tan Zoobe haddaan u soo laabanno, iyagu dhexdooda ma ka hadleen, ma qirteen? Inkastoo ilaa hadda aysan si rasmi uga hadlin, laakiin maadaama aad ku dhex jirtay way qirteen, soo ma iyagu maxay ka dhaheen? Qirasho ma ahan
aniga horta ninka soobe isku qarsiyey anaa balas ahaantiida aan isnaqaanay shaqo ahaana aan isku shaqo ahayn oo isku dhoweyn. Inta uusan isqarxin muddo bil iyo bar ka horreysay ayaan marata wada kulanay isagoo weliba baabuurka hadda uu isku qarsiyey watiyaamka ahaa wato xilli habeena meel tuula aan marata anoo socdo isku aragnay isagoo weli baabuurka ka hadlaysan yahay meeshii aan abaar ku sheeshekeysanay. Waxaan weydiiyey su-aalo ahaa baabuurkan maadaama aad wado haddana waxa uu dhahay markaas intaan su-aasha weydiin ka hor xamaraan ka yimid haddana waxaan u wadaa ari baabuurka iga hadlaysan aawgeedan doonta i jooga. Sheikh Bashir Ahmed Salaad waa gudoomiyaha hay'adda culimada Soomaaliyeed. Waxaan hor dhigay diiniyan sida uu arko qirashada Al-Shabaab ee xilligan ee dilka dadka rayidka iyo cudurdaarka ay ka bixiyeen. Nimankan hadalkoodu waxa weeye hadalkii bay ku celcelin jiray kani waxaa ku cusub mas'alad ay leeyihiin waa ka ciyaarayna muslimiinta ciyaareen. Marka hadda intaan ka hadlin maaragtay muslimiin in meel gaalo ee lagala jihaadiyo in muslimiin wax gaalaan ee noqonaysa xilinkeena iyo maaragta waxaan hadalkala ana ka hadlin doona waxaa ka cusuba marka shaqa ay hayaan shaqa ay xaq u leeyihiin lasax diinta islaamku waxay na baraysaa qofku hadii uu shaqada inuu yahay diseeri ama uu leeyahay saraaxiyo ama uu wilaayo inuu yahay ama ay maaragtay xanta loo dhihin markaas ayuu wixii khaldan wixii kale la fiirin karaa sida dhakhtarka oo kale sida ninka qaaliga oo kale waxaa qof mikan dhakhtarka wuxuu dhakhtar yahay cilmigeeda yaqaano leetakeeda haysto hadii uu khaldamo khaladkiisa waa maaragtay waa la fiirin karaa maxaa yeelay qof shaqadiisa yaqaano loo ilmeeyey marka nimankan totali ama hasaxaan ama hasmudaan shaqo aysan lahayn bay faraaska jiraan waana shaqo xaaraanka ah. Nabi sallallahu calayhi wasalam xadiis wuxuu sheegay ninka qaaliga ah qof yacnii qof wuxuu si xir u lahayn qaali ka noqonaya haddii xitaa uu asiibo uu maaragtay jawaabta saxda ku jawaabo waxaa uu naaray ninkaas nabi yiri maxay waxaanu shaqad muslimaa garanaysa marka waxaa weeye nimanka waxay maaragtay kula jiraan ay maamulahayaan ee sheysheeda oo jihaadka ahi wax shaqadooda amaaha jihaadku waa shaqada muslimiinka maamulkeeda ayaa iskale jihaadku siyaasadda muslimiinta ee soo dhaqmahayaan dadka aan muslimiinta ahayn weeye waa bitacbiir aakhar waa siyaasa khaarijiya siyaasa khaarijiyana ummadda muslimka dadka u maamulaa waxaa weeyaan waa maamulkooda iyo hoggaankooda maamusha waxay siyaasa khaariji hal waji ma laha intaas wajiga ay leedahay marka nimankaan soo kale waa dhakhtar aan loo idmin inuu wax qabo inuu wax daaweeyo oo meel cidla iska qabto oo leytinka leytin beela haysta waa in laga xiro mase lasoo xiro mudan weeye. laakiin maadaa nabi sal alayh wasalam isagoo jihaadkiisa la hubo oo nabiga ilaahay iyo sal allahu alayh wasalam oo maaragtay aan xaggii lagu soo diray wuxuu la dagaalamaya gaalo la hubo ay tahay ee waxaa dhacay nabi sal alayh wasalam markii xajeeriyi uu maka aaday uu soo umraysanayay oo loo diiday inuu umraysto oo maaragtay meeshii xoolaha ay kulfadiyey oo dib weyn maaragtay uu ka dhici damcay ilaah subxaana wataala wuxuu noo sheegayaa haddii dad muslimiin oo yar oo maka joogay oo ku haray oo ku daxaysanaayo lagu dhigi jiray ee tinjirinin oo haddii maka maka la weeraro dhib ka gaari lahaa ilaah subxaana watacaala wuxuu leeyahay maka aan gashaan baa laydin ogolaan lahaa oo markaas gaaladaas maxaa suuraad idi jirtay ilaah subxaana watacaala la dagaalamaysay diinta ilaahay wax la dagaalantay oo idinkana hadda inaad maaragtay xalamka ilaahay gashaan idin diidan ayaa maaragtay maxaa suuraad laxgaadi lahaa oo la xilqaadi lahaa magaratay marka ciddaan ku akhrinayaa ilaah subxaana watacaala wuxuu leeyahay hum aladiina kafuruu wasaduukum ay masjidi alxaraam walhadya macquufan cinda bilqaahi محلة ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطؤوهم وتصيبكم منهم معرة بغير علم صلى الله في رحمته من يشاء لو تزيلوا لعذبنا الذين كفروا من عذاب أليما فصوت فتح عيادة واتنشن فإذا تعالى وليس وقت فيه تعالى عوية وحرم في الله ما دعنا دين دي دي نتخفير وقال الله هو كتر سبيان دلال كتر سبيان مسلمين بكسر قوانين مكة hadda inaan cumrataan ku diidan yihiin laakiin hadda inaan la laynin oo aan ka maarag maka la gelinin oo ayeynka kali saaalsano aan loo ogolaa inuu maka galo maxaa keenay ilaahu leeyahay niman muminiina iyo dumar muminaad ah oo jooga maka oo idin garanaynin oo laga yaabi laha haddaa maka gashaa inaa dib gaarsiisaan darteed ayaa laydinkaga joojiyey saasu macnaheedu yahay gaaladii maka deganayd oo dibka badnayd oo tiro badan ahayd
waxaa lagu badbaadiyey dad yar oo muslimiina dadka ku dhex jiray ay ku badbaadiyen. Maantana maxaa dhacaysa? Maantana waxaa dhacaysa haddii nin gaalo rabo aan gaalo maba ee mise hadda turkiga oo hadda muslimiina weye laakiin laba nin bay ahaye masl ku jumay ku ah wada muslimiina aska soomaaliyeeda kaba soo qaad inay gaalo ahaayeen meelaha dhibata muslimiina marka nimankaani niman cagsi u shaqaynaya weye cagsi u shaqaynayaan muslimiin badan bay leelayaan iyaga oo dad ay gaalo ku sheegeen oo iyo raadsanaya inuu taala cala wasa ilaahay maarka amarkiisa isagoo maaragta gaalo badan u jeeda laga gargaran yahay ayaa gaaladii fakatay oo la daayay iyadoo muslimiin yar oo tiro yar ah ee ammaan siinaya. hay-adda ururinta khasaaraha nafeed ee colaadaha dunida ee lagu magacaabo Armed Conflict Location and Event Data ACLED waxay galka baarista u sheegtay in tan iyo sannadkii 2015 dadka rayidka ah ee lagu dilay qaraxyada, afduubyada iyo weerarada kale ee ururka Al-Shabaab ee lagu bartilmaameedsada rayidka ay ku dhinteen ku dhowaad 3,000 oo qof, halka laga soo bilaabo sannadkii 2010 ilaa haatan dadka rayidka ah ee ku dhinta weerarada Al-Shabaab ay dhan yihiin 4,304 qof. Cisbitaalada Muqdisho waxaa la geeyaa dadka ku dhinta iyo kuwa ku dhaawacma weerarada rasaasta iyo qaraxyada ah ee ka dhaca magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda. agaasimaha cisbitaalka Madiina Dr. Maxamed Yuusuf ayaan weydiiyey dadka ku dhaawacmay rasaasta iyo qaraxyada ee la geeyay cisbitaalka Madiina oo ah kan ugu weyn ee qabta dhaawacyada ee dhimashada laga soo bilaabo markii ay dagaalada xoogan ka bilowdeen magaalada Muqdisho sannadkii 2007. xilligaasi oo ay bilowdeen dagaaladii u dhexeeyey ciidamada Itoobiya ee taageerayay dowladdii ku meelgaarka ahayd ee xilligaasi jirtay iyo ciidamadii isugu jiray muqaawamada iyo Al-Shabaab. dhaawacyada anaga aan isis dareemin waqtigaas ilaa maanta waxay kor u dhaafayaan 54,000 oo qof oo dhaawaca waa isbitaal Madiina kaliya. marka dhaawacyadaasi maxay ka yimaadeen? dhaawacyada marka aan kala saarno anugu ma sheegayo dhaawacyo ka yimid midiyo inkastoo ay dhaawac yihiin, laakiin waxaan ka hadlayaa dhaawacyada ka imaaday rubka oo maxay ahayd qoryo oo ah qarax. intaas weye qarax oo haddana noocyo kale ah rugyo la isku toosturay ahaan midooyinka hore qaraxyo inta baabur laga soo joojiyey marka dambe meelo inta la dhigay la qaxinayay oo yani khasaaro weyn keenayay iyo dhaawacyo marka ugu dambeysana baabuurta la isugu dugulaayay iyo xabado toos la isugu tuurayay oo dadka la isku leynayay maaragtay. marka intaas kale haddii aan ka hadalno legal wounded waxay imaanaysaa 54,000. waayo waxaad ii sheegtaa marka muddadaas dadka dhintay ama cisbitaalka ku dhintaan ama meyd ahaan loo keenay ay ku soo dhaceen xabad ama qarax ama wax hub la xiriira? waxa waaye meydka waa badan yahay, aad u badan yahay. aniga waxaan xisaabtaa 100 dhaawac haddii la keeno in 20 ay ku jirto oo meydana la keenayo cisbitaalka. cisbitaal kale oo la geeyo dadka ku dhaawacma iyo kuwa ku dhinta weerarada loo adeegsado rasaasta iyo qaraxyada waa cisbitaalka Daarushifa, waxaana uu galka baarista u sheegay in tan iyo sannadkii 2004 ilaa 2019 la geeyey cisbitaalka dad dhan 17,412 qof oo dhaawaca, kuwaasi oo 8,603 qof ay yihiin bulshada rayidka ah, halka muddadaasna ay cisbitaalku diiwaan geliyeen dad ku dhow 300 oo qof oo dhimasho ah. waxay iga xasuusinaa dhagaystayaal in shaqada bani aadminimo ee cisbitaaladani ay hayaan awgeed aanu galka baaristu weydiinin su'aasha ku saabsan inay cid gaar ah u saaraan mas-uuliyadda dilka iyo dhaawaca soo gaaraya dadka rayidka ah. qaraxa ugu dhimashada badan ee Muqdisho ka dhacay muddada ka badan 10 sano ee magaaladu ay weheelka u noqotay qaraxyada waxa uu ahaa qaraxii Zoobe oo guddiga gurmadku ay hore u sheegeen inay ku dhinteen 587 qof. hase yeeshee markii ugu horreysay agaasimaha cisbitaalka Madiina Dr. Maxamed Yuusuf waxa uu galka baarista u sheegay tiro ka badan inta la shaaciyay inay diiwaan geliyeen oo ku dhimatay qaraxii Zoobe. inta dhibaato ay geystay iyo daawarka uu lahay qaraxaasi joog wax la umashan karo oo dhaweeye jir ilaahayna noo mar dambe looma fasiro daawakaasoo kaleto imisa aad iyo aad binaadinku badiyo waxay soomaali badiyo imisaa ku dhimataatiaa ku oga dhinteen ya imisaa ku dhimataa anaga 282 loo keeday oo meeya markii dambena waxaan lagu soo daray adiga 16 kale
subaxii waxaa waaye waa loo yimid adiga waa lagaba qaaday meeskaas iskool galisha lagu duuyo waxay ahaayeen dhuxul anaa kutusi doona qaarkood. Laakiin guddigii taakulaynta oo diiwaangelinta sameeyey Cabdulaahi Maxamed Shiruuc oo madaxda ka ahaa markay isku wada geeyeen waxay dhaheen dadka ku dhintay qaraxa waxay ahaayeen 587 qof. Anaga waxaa noo kaalkulaadaysan ilaa 600 iyo laba qarax. lix boqol iyo soddon qof oo ku dhimatay qaraxii Zoobe, boqol qof oo ku dhimatay qaraxii Hargaha iyo Saamaha, ku dhowaad 900 qof oo ku dhimatay qaraxii X-Control, 700 wariye oo lagu dilay badankooda magaalada Muqdisho, 10 qof oo culimo ah oo lagu khaarijiyey waddanka, 10 bulshada rayidka ah oo ay ku jiraan dhakhaatiir oo ku dhimatay rasaasta iyo qaraxyada Muqdisho. Intuba waxay ka mid yihiin dadka rayidka ah ee lagu bartilmaameedsanayo weerarada socda. Latisha Barer oo ah cilmi baare sare oo ka tirsan hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch waxay galka baarista u sheegtay in Al-Shabaab ay bartilmaameedsato rayidka. Dhimashada rayidka badankeedna ay Al-Shabaab mas-uul ka tahay. Fighting and insecurity in Somalia continues to have a devastating impact on civilians, and Al-Shabaab's attacks are the main cause of civilian casualties in Somalia right now. This is due both to indiscriminate attacks and the use of weapons and weaponry that don't discriminate and differentiate between civilians and military targets, but also because of targeted attacks on civilians, including individuals that took part in the military. Qaramada Midoobay ayaa ururinaysay sanadihii la soo dhaafay dhimashada iyo dhaawaca soo gaara rayidka. 8 bilood ee ugu dambeysay oo kaliya 400 rayid ah ayaa ku dhintay Soomaaliya. Qaramada Midoobay sida ay sheegtayna 577 haddii aanay ka badnayn waxay ka dhashaan weerarada Al-Shabaab.